wasiirka wasaaradda diinta oo qafta Soomaaliya Sheikh Khalil Abdi xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta goor dhaweeyto ayaa shaaciyay inay rabadaan ahayn maalinta bariya isagoo tilmaamay in laga arag bisha gobolada kala duwan ee Soomaaliland kuwa geeska Afrika iyo dalalka khaliijka sidaa awgeedna aanay bir rabadaan ahayn isagoo ka hadlayna wuxuu diray shacabka reer Soomaaliland fariintani waxa ka warqabtaan ilaa shalay inaanu eelaamka gelinay ama maxaan ku raadayay hadii tii wargeysyada iyo TV-yada iyo idaacadaha inaan gelinay codan ku codsanayno shacabka reer Soomaaliland ee muslimka ah in ay ino ilaaliyaan bisha Ramadaan oo la filayay caawa inay bilato hase ahaatee ilaa iyo hadda warna soo gaaray oo rasmi ah oo inaga soo gaaray gobolada dalka inay arkeen bishii shacab bishii Ramadaan ma jirto sidoo kale waxaan aad iyo aad ula soconay oo si dhow ula soconay gobolada geeska Afrika iyo khaliijka Carabta oo aan jaar ka lahay iyaguna ilaa imka waxay iclaamiyeen inaan bishii arag oo la arkayeynin sidaa darteed dhulkeenu oo meel badan roobna ka da'day ee daruur iyo cadda jiray aad baan ugu dadaalay in waxaan maartay ee ka codsanay dadweynaha inay aad u ilaaliyaan meel kasoo la joogana laga arki waa sidaa darteed waxa aynu qaadanaynaa qowlkii rasuulka suuban sallallahu alayhi wasallam ee uu yiri nabi sallallahu alayhi wasallam in suumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum فاكملوا عدة شعبان 30 يوما حيث كاس رونتي حيث آدي آد رونتي معتمدوا آه مخلوق مذهبتا عينو حيثنو شافعية دا يقود أهام با محاكولا مدلك مسلمين تي أهل السنة والجماعة سي اعتقادتين إن بيشا عرقتين لغو أفر لغو صومو ورمضان مخل عرقل صومو عرقتين لغو أفرو وشوال مخل عرقو بيشا صوم فرنا لا أفرو ولا عيدو hadii la waayo nabiga guri oo daruurad iska idinkaga gudbamaan ama caad ama wax la jira in fa akmilu cidda shacbaan 30 bisha shacbaan soddon dhamaystira sidaa darteed maanta 19 bay noo ahayd caawana waa inoo soddon soddonkii mid buuxina shacbaan habeen dambe oo khamiis ah ayay inoo bilaabaysaa bishii ramadaan inoo bilaabaysaa ilaahay waxaanu ka baryay ilaahay inuu nabadgelyo u gaarsiiyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafimaad u gaarsiiyo ilaahay waxaan u diisanaynaa subxaanahu wa ta'aala inuu ilaahay dhibaatada ee muslimiinta haysata meel kasta ka haysata inuu ilaahay ka dul qaado fadliga ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo weynaantiisa iyo maxaan ku raayay qiimihiisa aan ku barayna alle subxaanahu wa ta'aala inuu ina gaarsiiyo bisha ramadaan khayrkeeda iyo wanaageeda inaga dhowro shaydaanka iyo shirkiisa iyo dhibtiisa ilaahay inaga dhowro ilaahayna subxaanahu wa ta'aala bashbashay waraaq iyo barwaaqo in dhaxalsiiyo ayaan weydiisanaynaa qofka bisha ramadaan soo gaarayna walaalayaal waxaan noqonaysaa bishii qiimaha badnayd oo runtii qofka soo gaadha uu nin ayaan badan yahay waxaan dhammaan isu dadaarmaynaa alla ka cabsiga iyo in ilaahay subxaana wa taala ku xidhnaano inaynu soonkana ilaashanno inaynu maxaan ku leeda caruurteenna iyo dadkeenna waayeelka iyo wixii wax soomi karayaba in lagula dadaalo soonka ayaan insha allahu tacaala idinkula dadaarmaynaa ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo ummad sawa jecel oo muslimiina oo xaq ku waalowda samahana isla jecel nabadgelyadana jecel waxaan ugu dambeyntii halkan baaq uga dirayaa in bulshadeenna yacni runtii gacanka hadal ku dhex maray ee isku haysa gobolka Sanaag gaar ahaan ceelafweyne iyo nawaaxigiisa oo maanta si fiican ciidamadu uga howlgaleen oo iyagana runtii aan uga mahadnaqayno howlgalka fiican ay galeen ee ahayd inay xoog ku kala joojiyaan wixii qorista ay qabtaan wixii gacan ku dhigla ah ee la ogyahayna ay daba galaan anagu taa ugu hambalyeynayna dadweynaha soo dhaweynayna uga mahadnaqayna waxaan leenahay walaalayaal xabadana mar dambe haysnu tagina Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.